waxaa galabta garoonkan stadium banaadir ka furmay ciyaaraha kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir. Waxaa ciyaarta ugu horreysa lagu furay kooxaha banaadir iyo jubbaland oo gruubka A ku wada jira. Ciyaarta waxa ay ku soo gabagabowday guul gobolka banaadir ku raacday 2-1, 3 gool oo garoonka ka dhacday. Gabi ahaanba waxa ay dhasheen qaybta dambe ee ciyaarta, taageerayaal xamaasadaysan oo labada kooxood kale taageeraya ayaa garoonka si aad ah u soo buux dhaafiyey. Sawaxanka iyo taageerada ay bixinayaan ayaa gabi ahaanba garoonka si aad ah uga muuqanaysay. Miicii waa Siyaad Maxamed Abuukar, waxaan ka imaaday magaalada Kismaayo, waxaan taageersanahay kooxda Jubbaland. Maasha allah, waa ku faraxsanahay micnaha kulamada ala dhiirin gobolka banaadir iyo kulamadan oo dhiman iyo sida micnaha wax u socdaan. Isma dhihiinin micnaha gobolka banaadir ayaa isku aadi doontiin waqti hore, laakiin waxaa isdhahay micnaha ciyaaraha dambe isku aadiysiin. Laakiinse wax walba kubadda cad iyo madow waaye. Waxaan jeclahay inaan galabta aan guuleysto anigoo ku faraxsan oona meel fog ugu imaaday. Magacaygu waxa waaye Maxamed Axmed Xuseen. Tooxda aan taageersanahayna waa banaadir. Maantan insha allah waan badin doonaa hadduu Ibraalti naqdo. Jubbaland ciyaa u qabnaa sababtoo ah semifinaalti nada badisay, eedana waa lada badiyey. Labadan koox markii ugu dambeysay oo ay ku kulmeen isla tartankan oo Muqdisho ka dhacay, waxaa guushu ay raacday Jubbaland oo rigoorayaal uga adkaatay gobolka banaadir. Mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciyaarta daawanayay oo kulanka yimid si ay dadka ugu dhiirageliyaan. Ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka garoonka ku dhadhow, gabi ahaan waa la xiray iyadoo ammaanka la adkeynayo. Ciyaarahan waxaa qorshaysneed in ay ka dhacaan Kismaayo oo xarunku meel gaara u ah Jubbaland, balse sababo farsamo ayaa Muqdisho loogu soo celiyey. Waana markii labaad oo ay magaalada Muqdisho ka dhacayaan. Si ahaan ciyaarahan aad ayay uga xiiso badan yihiin marka la barbardhigo ciyaaraha horyaalka iyo kuwa koobka General Daawuud oo garoonkan iyo garoonka kale ee jaamacadaha labaduba lagu qabto. Waxaa xigi doona ama maalmaha soo socda xigi doona kulamada kale oo gruubyada kale ay ciyaarayaan. Koobkan kii ka horeeyey oo ahaa kii ugu horeeyey waxaa ku guuleysatay kooxda Puntland oo xilligaas muujisay in ay awood kubadda cagta ah leedahay, balse tartankan oo dhinacyada iminka ka qayb galaya ay aad isku soo adkeeyeen, lama saadaalin karo kooxda ku guuleysan karta.